waxaan aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka Sahal Taxi ee caawa halkan lagu dahfuray. Runtii shirkadda macaamiil baan la ahaa muddo hore. Waxaa dhacday sanadkii dhaweyd ayaa annagoo adigu tiro 20 qof ku dhawaad ah ayaan damacnay inaan ka qayb galo xaflad meheero maxayda gobolka Saaxil ah. Waan is xisaabinay intaasoo gaari baa baxaysa, intaasoo maata shidaal baa baxaysa, qarash aad u fara badan baa baxaya. Markii dambe nin ka mid ah maxayda asxaabtayda ayaa soo jeediyey inaanu maxayda raacno baska Sahal, sidii baan maxayda baska ku raacnay. Qarashkiina intii maata uu ka maxayda yaraaday, caawana waxay soo bandhigeen adeeg cusub oo hore maxayda u jiray laakiin isagoo maata application ah soo baxay adeega Sahal Taxi. Guud ahaan mas-uuliyiinta maxayda shirkadda Sahal Taxi aad iyo aad baan ugu hambalyeynay adeegaas soo bandhigeen. Waxaan u arkaa horumar cusub oo waddanku gaaray, waxaan u arkaa shaqo abuur, waxaan u arkaa maxay heday wax lagu farxo oo ummadda maxay heday maatay ciriiriga maxay heday ku jira maxay heday suuqyada iyo maxay heday adeeg markaad maxay safar u baahato wax cusub oo soo kordhay oo u baahan lagu farxo lagu hambalyeeyo shirkadda. Ayaan u arkaa aad iyo aad baan shirkadda ugu faraxsanahay inaan maata caawa furitaan ka soo qayb galo. Aad iyo aadna ugu ducayn Ilaahay maata barnaamijka u barakeeyo. Aad iyo aad mahadsantahay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي وسام عبد الله حسن وحسود ويني أديك سهل تاكسي هروان معميل وانوها إمي كنا معميل وانوغانا إن شاء الله ونسود ويني أد ونسود ويني هرانا معميل وانوغها إن شاء الله إمي كنا انتين كبدا من كرتينينا وحاكم الله هاي أديك ياشا أد كو استعمالا شركة سهل تاكسي انت بدا وحيابها أد كو حسيني عاوان صوت دور بدي وحاكوكا إن عن مركا يا دويها وقلا ينسعمالي شري لكن سوبر تاكسي سهل لو سوبر يقول حكوكا markasta oo dhaweeyd albato waxa aad kaanaysa gaariga kugu dhow inuu ku yimaado wax laga yabaa inaad emergency u degdegaysay baahi ku qabtay laakiin waxyaabaha soo kordhisay caawa ay noo sheegayeen mulkiilayaasha iyo adeega dadkan keenay ee Sahal Transportation Special Self Taxi waxyaabaha xoog noo saaray waxa ka mid ahayd in marka aad albato gaariga kugu dhow uu meesha ku yimaado taasina waa adeeg aan aad u rajaynayay waana ku mahadcelinayaa dhammaan maamulka guud madaxa maareeyaha dhammaanka waxaan leeyahay mabruuk mabruuk soo dhawaada walaal.